wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur ayaa ka jawaabay eedeymo uu xildhibaan cabdulaahi maxamed cali sambalolsh u jeediyey qaabka uu u socdo wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ururka al-shabaaba dowlada federaalk soomaaliya ayaa horey u sheegtay in gulufkaan ay iska kaashan doonaan ciidanka xooga dalka kuwa deegaanka iyo ciidamo ka socdo dalalka safka hore ee door ka qaadanaya howlgalka la doonayo in al-shabaab looga xoreeyo dalka xildhibaan sambalolshi ayaa dowlada ku eedeeyay in hoos ay u dhigtay doorkii shacabka soomaaliyeed ee la dagaalanka al-shabaab howlgalkuna uu egyahay mid ay dowlada kusoo koobtay ciidamada oo keliya xildhibaanka ayaa cod dheer ku sheegay in dadka deegaanka ay yihiin kuwa keenay gulihii laga soo hooyay dagaalka al-shabaab isagoo tilmaamay in howlgalada ka dhanka al-shabaab uu diwdhac ku imaan doono haddii buu yiri ay hogaamiso dowlada federaal wasiirka gaashaandhiga ayaa sheegay in howlgalladan ay si wanaagsan ugu socdaan dalka gaar ahaan deegaanada maamulada hirshabelle galmudug halka diyaargarowna uu ka socdo sidoo kale deegaanada maamulada jubbaland iyo sidoo kale koonfur galbeeda wasiir cabduqaadir maxamed nuur ayaa sheegay in guud ahaan dalka uu ka socdo howlgal la doonayo in lagu ciribtiro al-shabaab isagoona intaa ku daray in haatan uu diyaargarow ka socdo deegaanada jubbaland iyo koonfur galbeed si halkaasi ay ugu bilowdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka -habaab wasiirka ayaa shaaciyey in al-shabaab laga qabsaday degmooyinka dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka isagoo hadalkiisa sii wato ayuu wasiirku wuxuu intaa ku daray inaysan joojin doonin howlgalada ka socda dalka iyadoo al-shabaab aan laga saarin guud ahaanba dalka wuxuu tilmaamay in dowlada federaalka ay dagaalka al-shabaab u kaashan doonto cid kasta oo ka gacansiinaysa dib u xoreynta dalka wasiirka ayaa meesha ka saaray eedeymaha dawladda loo jeedinaya ee ku aadan in dadka deegaanka aysan ku talagelin howlgalka la filayo in dhowaan la qaado o ayna dhaawici karto dardarkii uu dagaalku ku socday si kastaba wasiirka gaashaandhiga xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa bogaadiyay doorka shacabka ee dagaalkan la doonayo in dalka laga saaro o o al-shabaaba isagoona muujiyay in kaalintooda ay laga maarmaan u tahay qaranka في فان باستان وهذه جول هذه خطيره وهذه جول دياغو دياغو كوستا هل هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السنه الصعب هالكنيه استاديا لوسيل عيارها كوب كقرمضة كوبدة عكتا ديوكا حدنا جول كلات كعيرتوي جا عبد الهاني باي سودي عرينيا والله لاقي فرصة الجولات شيء كبير شيء كبير السلسلة kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha l ee shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel caalami